So the other man to a family video, we had so at the Mall of America, biggest mall in USA. Marka we had chosen a guide to Jose or Tremal or Pasaska. Lugui ma da ikab bahan, yeah. Ha, man to atan na hay. Aniga wheel kaya gi yo hasti ba. Yes. Yeah, man to hasam ini na. Half in fun. Ha, da ba na wheel kaya. Waktu apa ada ni ada? Family time. Yes, labas sana kor baugu tu mesti mat asusai rapor kalau kita caya. Wish span ufulai nak kah bahali gyal ku gyal ciri ni datuk awin ba. Oh sama datuk gyal hatta ufulai na. Wata. Oh, mal hagi nak gila mal kila hagi wak gila nak sah. Nak sah kah mal Amerika. Ya, kah. Mark kah mal Amerika. So. بس اسك يترنك يا رحب بلانا يا ها ومسؤوليتنا هي سيده عبد البودي سيد مكتب تقف فكو ولا هل كو ايتري يا اكوينتي يس سوغلي سوغلي يس وا اغاس ين راعينا حتري وحا I'm happy. Tour pada ini samain dona, oh ilah ya tabak aku seraya ya tu kamera dan ilah host pada itu semua meresin dona. Mereka sewihe kalau fan asam anala samain dona. Tanah di rapi lo, alang kesomalia nak uin salam ya hello show doyo. Anfrat somalia alik isogra. Okay aku sogra ya, hakan aku hasta. Mereka salah kue maserti. Yes, wasi wadai nain antur masahib ya. Suh bah kesalam malaya. What's going on here? Wow, beautiful. Oh dragon kafuri, alangkah. What's going on here? Wow. What's going on here? Can I film on you? This is YouTube. So what's going on here? Chinese New Year. Oh, Chinese New Year. Okay, it's Chinese New Year. Chinese. Okay. Hello, different. I'm in the band again. What's your YouTube channel? I am Sahal. So you can. وكل اللي مالي في عن أنا قرشين ما أنا قرشين هنا هل كله كل بتونه إيدا أما سنة دورة دا أنا نيويورك أو تشاينيس أنا أكيد تونه. Oh my god كل واحد تاني. آه إيش هذا وفير بيس ويبس لا. Wow let's go حكا صورة عني أنا كنا. واحد سوي ميتات فدان وصحبة. Yeah. Wow, amazing. That's for the other stream. Oh my god, how do I? The cameraman, how do I? Wow, I love that. If you are so free, wow, we eat it. We eat it. Wow, this community is as dynamic as it is. Are we eating it? Do you want three? Yes. Is it for free? Yes. Thank you. Yeah. Come on. Let's share. Let's share.
So, can you tell me some information about here? What's going on? It's a Chinese New Year event, like a Lunar New Year event. Okay. It happens like annually, like around February. Okay. So yeah, all of us just celebrating our Chinese traditions, you know? That's and then good. Asking Onikawa is like sponsoring. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you for drinks. Yeah. So amazing. Anikana. Hey. Oh my god. Yeah. Okay. Last one. Thank you. Yeah. Ifu. Jabari ni kelia so kala. Ifu, ifu. Wow. I don't want to see. Yeah. Okay. Team, I'm happy to be here. I don't know. The Mall of America. The Mall of America. There's so few places like this where we have a venue for all of us. Okay. Of different cultural heritage to be able to celebrate our culture. Here is our son, Mohammed. And please enjoy today. Enjoy today. Yes, you are below. But I show next to Will Kega, Mohammed Scott. Very honored guest, Mr. Yan Bing Wan, the President of Alliance of American Chinese Organizations. We wish you have a wonderful, happy Lunar New Year. Lunar New Year, yeah. Everything is going very well with you and your family in the Year of Dragon. Yeah. Now, let's join the performance program from the arts group in Twin Cities. Dragon Eye opening ceremony. We invite all guests to put a finishing touches on the dragon in order, which symbolizes giving the new life to this dragon. Bring the dragon ready to fly. Are we ready? Yes. Okay, now let's begin. I'm going to go to the ceremony. Dragon car, Balafray.
The second touch is on the dragon's eyes, which symbolize achievement and engagement. Kawara. dad walba dhaqankooda ku faanayaan waxay joogan mareekan china chinese iyo mareekan la isma tusi karo siyaasadahan laakiin dhaqankoodii bay u dabaaldegayaan xaq baa qof kasta u leeyahay dimuqraadiyad halkaas ay gaartay iyadoo la isnaceb yahay labada dal haddana dadka chinese ka ay ku nool mareekanka dhaqankooda iyo caadaadkooda iyo taqaliidkooda way soo bandhigi karaan way u dabaaldegi karaan sanadkooda fiiri macnaha dunidu se u kala socotaa idin sheegaya soomaali hurudooy The third touch is on the dragon's mouth, which symbolizes good fortune and best luck. The fourth touch is on the dragon's horns, which symbolizes the power and the strength. Welcome to Mall of America, guys. Welcome. Wuyan Ardo, Artin Bafang, Toyo Hong Yuan. The fifth touches on the dragon's ears, which symbolizes seeking and taking the opportunities. waxay furayaan xafladii dragoonka bay furayaan marka arrimo sidaas u socdaan caadi ma arrimo sidaa u socdaan maanta wallahi caadi ma aha oo maba ogeyn taariikhdooda ma naqaan ha xilli gaar ay oo xilligaa Now let's welcome the Dragon and the Drum Dance Group of Minnesota at the CAM Chinese Dance Theater. Dragon keep ayaraya. Yeah.
baleeyayneen sanadka cusub ee China waxa uu leeyahay dawladda China leysa laakiin kale waa wariye kale Snapchat bay duureysaa ma dragon ka tahay iyo tabalbeke wata koodi waxa uu sameeyay cuntooyin dadka suboqanaay waxa soo fasaxayo Let's go. Let's go. Let's go. Mall of America. What's up, Nana? Jerry, where ya? Welcome to Mall of America. Let's go.
waa very busy today saaxib yaal waa jiclahay energy-gaano kale aad baan uga helaa u jiclahay waa beautiful na energy-gaano kale patri halkan energy-ga meesha ku jira iyo dadka isxaabada ah Yeah, that's good. Hi, how are you doing? Where are you from? Mexico. I'm from Sweden, but I was born in Africa, Somalia. Yeah. This is Somali flag. Nice to meet you. Yeah. Okay, dadka calankeena la baraya dadka. This is Somali flag. Or flag of Somalia. Yeah. عادمة أنا طفل عادمة هي الله صار هي تقوى وين طوال هي الله بسنة إنها بعادمة مش هيك حاولت من بنت الرعسة ويل كي واكا كوري وحيا باس مقراني ساعد بلير اوه عمي چنتل ما ها ويل كي واكو يرام كومنتري عادي ما شغل ويكا لشعرتها ميشن وحين عادينا دوكامة دا هلقا فيري شابيل يو ألاب كلا يو عادي ما معناها واحد ربنا ina wax yaab kale gudduwana iyo tusaale soo baxay yeah yeah so we will continue to film yes sahbiyal waxa idin soo siinaya tour woohoo alba alba waxa rabnaa barka inaan waxa rabaa inaan tour idin soo siiyo aniga kaliye baxno soo aragno meesha yaani ku soo wareejiyo waxa sameynaya marka uu saxaga ka bilaabaya ku soo wareejinaya sida saxaga ku soo meeray siinaya meesha waa maxay aadma laftar ku soo wareejinaya waa saxmad ma garanay inay maqlaysaan saaxib kale soo dhawaada Alba, Raptor. Hi. Hi. Wow. Good. Alba. Woohoo. So we're going to have a show. We're going to have a show. We're going to have a funk and a show. We're going to have a show. We're going to have a show. We're going to have a show. Amazing. Meelaha kale soo arkayna waa wadaynaa inaan duubno waa sii wadaynaa inaan duubno. Yes. Alma. Wow.
very busy day today. و مالتي راها سنة عصب China بالاسك لكو سنة سيدا مغال كو ساركين هل كنت عانتا اللي مصور ايا ضبكا عانتا مصور ايا واو عالي ماها وكو سور ايا عانتا بارتين عانتا اللي مصور ايا هل كنت عاي مانسا يا عالي ماها فلسطين اوه شكرا وشي دعوه ودي فلسطين يا يا بركه حتى اي وشيكه يدين وري وحا وايه مريكنكا يا قلبيتكو انت بدن با ديمقراطيه وحا لا دحو با معنى كو سمينايا تشاينا يا مريكن واركتن انترستيغ اسكو هيستان ادونكا inay ku lacag ahaan iyo awood ahaan ku dagaalamayaan haddana dadka chinese ee mareekanka jooga aadaadkooda taqaliidkooda holidayskooda wax walba oo iyagu leeyihiin xaq bay waliba mall of america oo ah kan ugu weyn mareekanka bay ku soo bandhigayaan dhaxdis waxa arkayse waxa soo daawateen wow aadi ma harabta yeah inaba aadi ma marka saaxiibyal soo dhawaada hadda igu cusub tahay waxa ay la socotaa ee Absahal YouTube channel ee waxa soo gudbiya followiyo ee dalxiis dad iyo dalbarasho dhaqan cunto wax walba wow alaabta fiiri so today waa bashaalayna waa aniga iyo familkayga waa soo raacnay waxa joognaa Mall of America halkaas هل قاعد عليه رايق لها اللي صح أبكمل أبكمل يس دليرة مركا أوكسين وحاو بحيان وضياش دليرة ذا so I like to have a fun with a youth يا إنا دليرة ربا شالة بجع لها يا فيري ماشي YouTube, you're on YouTube, man. Yeah, so very beautiful. Mall of America, man, at Wingway, in Arthur City. Marco Harana is also Marsh and I'm so can come and sit and also do this with the game. That's a half of the game. That's a half of the game. Ticket by Los Angeles, I think so. Wow, very amazing. هذا ما واحد كلاوي توصلها ميا أركتين قف بين آدم وإلا يساك ما كان مول في أمريكا الباب كسوق اللي إذا هاي محاط دور يسا سبب كيو دور يسا هاي دوبين وهي راح صوت ميا أركتين no there is no because I have a right to feel حق بانولا يا إنا ندوره dadkuna waxay garanayaan sharciga iyo waana dad ilbaxa mana aha dad deymaysan mana aha dad dambiilayaal ah si kasta waxa way tusay dhinac kasta macnaha iga ma aha daliil laakiin waa daliil wax toosinaysa waxaan rabaa inaan caadi iska dhigtaan inaan ilbax noqotaan inaan adduunka la falgashaan dunidan uma idan imaan intaa timaadaan intaa cunto tuurtaan xaggana wax ka dhigtaan aad dhimataan hadhowdii oo meelaha fadhi ku dirin iyo qabyaalad iyo bilaayo ka sheekaysaan ma garatay beautiful marka waxa rabaa moolka inaan tour idin ku soo siiyo oo aan idin soo tuso hadii rabeenna waxa rabaa inaan tour aan ku soo sameyno kor ilaa kor inta fuulo aan hoos soo dego ma garanaysaa oo aad soo aragtaan dukaamo iyo waxyaabo kale oo duwan sheekada inoo socota waxa weeye aniga waa dhaliil wax toosinaysa waxa aan idin sheegana mala awaal rio iyo laabla kac ma aha ya bal fiisa hadalkii u fiiso waxyaabaha ay idin ka sheego ama aan idin sheego walaalahayga Soomaaliyeedo ma aha laabla kac mala awaal iyo waxaan anigu isjeclaysiiyay laakiin waa wax practically escalator kaan raacayna kor baynu aadayna waa wax aan idin ituso itaabsi ah ma fahamteen waxaan uga dan leeyahay ku dhawaad 2 saacadood baan joogaa Mall of America
حكومات بلد ومدو وعب وافريكان يا اسيان يا يوروبيان بلد باب وحده وليبا معناته واسحمد و تشاينيز كبا يقول السياده كو اه يا حفلته دي هلك تكامل براند نيم كا نوت ستون اكسسوارز شركه بلد بايا له تكامل بلد قيبا كروسي اللي هي يغنا وكرينا لكن مركو تور بين سمينينا waxaan ku soo wareejinayaa moolka baan aragti guud iyo fikrad guud idin ka siinayaa kadib baan heerkaygii ku biirayaa oo la midoobi doonaa hoos tan dago laakiin marka hore waan isla soo meereysanaynaa sidee caadada ahayd waan isla soo arkaynaa halkan dukaan baa ah yaa Under Armour baa la dhahaa wakaa brand name kiisu wakaa beautiful een hoos waa kan iyadana dadku is dhaxayaa oo qaybi hoose waa arktan yes then soo dhawaada saaxiibyal hadeen hore ila socon jirin sheekadii baa idin waday waxa sameeyaa vlogyo waxa sameeyaa safaro waxa tagaa haddo meel cusub oo xiiso leh waxa la kulmaa dadka oo dariiqada aan kula kulmo oo aan wareys la yeelano halkan waxa aan Nike dukaanka Nike, huh? You want a picture, mate? No. I'm kidding. What's your name? Go there. Beautiful. Marka. Wow, we're frustrated. Marka, that's what we're saying. We're frustrated. Yeah. Haracini, umadda Somaliyeed oo. halkan alaabta bakini la yiraahdo alaabta oryaasha iyo islaamu isugu labistaa saacadaha waaweyn yaa saacadaha waaweyn ma garatay macnaa saacadaha waaweyn ma saacadaha dadka waaweyn isugu labistaan alaabta yaa marka oryaasha iyo islaamu xataa waa u daneynay waxay si ma sameeyeen inay yimaadaan Mall of America oo ay dukaanka adeegtaan dukaamada ee dukaanka waxa la dhahaa holiste waka brand name kisa dar tumar oo qiimo badan baa laga helaa oo Italian ah very beautiful yeah wala adeeganaya dadku waa weekend maanta taariikhdeedu ma sheegin waa 10kii bishii 2aad maalinnimo sabti ah xilligu waa galab 2024 10kii bishii 2aad 2024 saacad waa 3:00 oo buura ah ay ku taagan tahay waa 5:00 waa saddexdi galabnimo oo choose to model kayga dhacay sorry halkana waa kan express run namka marka waxa uu tusayaa dukaamada kadib heerkeenni baan ku biireynaa heerkeenni heerkaygii lama wadaagtaan heerkaygii baan ku biiri doonaa hadii rabidmo oo iyaguna host shopping kooda arrimaha oo samaysanaya halkan waa Sephora yeah good waxaan u maleynayaa ina aragti guud ay ka siiyay aragti guud aan moolka ka siiyay dukaankan waxa la dhahaa Messi ama Messi okay warkan korna uu jiraa xagga sentigina hoos baan escalator-ka ugu dugeynaa seeno u tagna meesha ugu hooseysa oo heerkeenna ula midowno wow halka waa dhakada ugu sareysa waa aragtaan qayb kaliya iga sii sareysa qaybta kaliya iga sii sareysa laakiin kadibna waa roofkii marka qaybta ugu sareysa qaybta ku xigtaan joogaa laakiin ma kala fogaa waa in muuqataa dhammaadku ii muuqdaa fiican tahay xaaladaada waa fiican oo ku fiirsan hadda aad iyo aad waa ku salaamayaa kuma duubin yaa waa calaamad laakiin waa ku salaamaysaa taani anaa isduubaya asaas ku adiyaa ha kuma soo aadinaya ii waran waraasate bay codkaa ma ku gaadana ay fiican tahay warbixin walaahi meesha baa iska baashaaleena aha reer Sweden aan tahay soo ma sha Allah waxa ku taana ku daawo tumar walba aadi aadi waa fanka ugu weyn aadi waxa salaamaya aha ana ku salaamaya hay salaam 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 ciao marka halkaasna waxay ahaayeen reer Soomaaliyeed oo la kulmay gabadha meenan duubin laakiin background-ka waa ka arki doontaan. Baan u malaynayaa ma aqaan
لكن معها قفة تسرع لك عين إن الضوضة تاس حق الله يقف كنو دهنو إما دوني كثير very good وحالو سي سعلا هوس سي آخر كي يقولون بذيبو hello security are you doing good yes مركا شغلو ذي كوشران مركا عندها لي عسي زابطا شغلو ذي فن يغسل معها وأنا أنا أسكت ديجان كنال ما فدي ريان ما ديكر ما قوى عصب ما قوى ديك سرق ما كعه وكنال نظيف على سومالي لماذا كويك سومالي لماذا كويك هاي وحوي ما تسومالي أنا برجودي ويا وشقمت ملك ساكي ما تو تفكر يجوني ولا يا هاي وقف بين هذا نه هاي هفكري كار على يا هاي عادات يعني تقاليد بالله إيمان بالله هاي وحش وحش أنا markay aan anigu leeyahay weeye laakiin waxyaabaha ay dadku wadaagaan gaar ahaan umada Soomaaliyeed ay wadaagto waxaan ay qof ixtiraama oo ay ku weyntahay Soomaalinimada good marka maanta maalinteenu sidaas ay ahayd waxa si wareema ireen doonno hoos loo soo noqonay wax baadi waxan baadi goobayna reerkayga halkan waa Chinese maanta lahaa sanad guurada alaabta fiir ka saaran هذا ملح سيستم تبع الحروف يا ما تغسلة عاد ما يا عاد ما عاد ما يا واسيو ذي ناين أنتم مساحتي وعو ما لنا هنا أركو another YouTuber يا هاي hello are you YouTuber I am are you yes I am a YouTuber hey. from Sweden yeah nice I'm Ricky from Ricky Ventures I'm getting my car here okay I'm out here all the time filming with America my YouTube channel name is I am Sahal yeah look me up send me an email okay right? I will do it all right thank you nice seeing everybody in Sweden nice to see you too thank you so much good to see you a youtuber kale waxa arkay sabab kaamaradeedu kale sita moqtay markaa waa youtuber kale waxa ka soo qaadanay kaartisa ka soo qaadanay ya markaa isku waxan ma isku bax ma taqaan markaa please subscribe waxaan doonaynaa inaa sidaas oo kale kaarno samaysano mar dhaw oo aanu business card keenna dadka siino marka kanaalka 10,000 ku socdaa riixa tuura tuureya meel fog gaarsiya markaa waxa sameynaynaa we are hunting our family. Where is our family? Where's my wife? Yeah, that's okay again, huh? So, and we'll see what they are in Dubai. What can I do? Where can I go? What can I stay? Yeah. Where can I go? Where can I go? Starbucks ka waxaan ka qabsanayna kafe saf baa loogu jiraa saf baa loogu jiraa marka ka dibna arimo gaba gabay wadiin waa ogtahay in kafeega aad baro jiraa aad sheekha idin haya sheekho maanta dhan baa lugeynayni waa soconayni dhar dumar ragga waxba loomaayo horta in raggu koox yahay ista in yariisa rag inay ka soo hadlo saas ku ogaado waxa meesha waa macaha buuxsaday oo wax gadanaya waa dumar waxa shaqeeya oo tagal baa taa ka dhacay ma dhahayo taa ma oranayo haye waa dhigin waa wali idigay calaay kul xal kamerada dabka uu sii dhacayaa laakiin dabka gelinaya ma wali I'm not done waxaan runa muqaal dheer caawa ilaa hal saac ayaan ku baashaashaan ragii maxaa helay
رجي إن تيبش هذا الشيء سوي حمالة يرها قبل وبعدلي أنت قال يا حبط يا طيارة يا خشين يمين يكون إنتين هو إن هوس هوس بيقولين كونه هي ذا كليه بعشر يوم بحسيتي أنا يوم كي وحول مع السوهرين كاميرا أنت بنقول لي يا وسي وضيع إن عند المصاحب يا دوم هسنتي ستاربكس فانشوجا كافيه جا وقت قبسنا yeah Luna New Year or Chinese Alma hi wow let's go هو هنايا ولا هو هنايا Alma China Life music, life music. لكن لدينا مرد او واحد وقبصنا انا فصصك يتريا ماذا يدي عن كل مين واو عادي بحر برافو Yeah, I really can. I really say that everyone really enjoyed that. And as you can see, this instrument is very, very interesting and very unique. Yes, was it And I'm going to get into that. Ah, Batawan, I have. I don't know about that. Your mother has a lot of. And also the international song. Yeah. The fourth, the second. What are we doing? ها ها اسلام ويا شيكيسته اسلام اسلام تي دي شيكيسته وعد انا يا ما كان كاغا ناعس وحدوبه سمي كبالا مرصدا مركا انغنا ما اوغى ان الله يتد افريكان مد كويت هي ان لومين مال لومين انا وركا طبيعي طبيعي يكسب مركا الطبيعي هلا الطبيعي يكسب تصاير كفلا مركا ارود اسلام تي دي تشوا كان يمشي